كلام وناكسن خياري ميل كستو أتوقتان كشو دوادا مركلي يو برنامج كينا ما تو أحدا وانا برنامج كي وغور ريي خياري ميل كستو أتوقتان وحان دين الله يحي رمضان مبارك قردو أيا وحا سر رسمي دولادا سعوديغا وشيكتي إن سدح ميلود وكمدا ودكا سعوديغا لغا أركي بشا بركي سن إيه رمضان دادكي أركينا وحال شيغي داد مركا أقلما إن هذا الكود الرومايستو إن أحيان وحنا داريي محكمة ذي هي أي تجان ومركا محكمة ذه هو حي أحيان كوالله قط رجلي إن يدت كتجان هذا بتشمع هي لصورة في أي محكمة ذا سرع سعودي جو سر رسمي يدت كأقول شكتي إن ما لنت أحد قالين كتنبع سنين تسوق قال يسودت كو أي أرقى قال بشيء إن يراديان وحنا سيدو كله هرق أسي شاقي إن أي لغايا بو بغول كيبا ساقاشن إساقال أي بلان دوتو بشا براكيسان إسنين تا علوما دا لنا عا فلق ليرادو إياغو كوتا خصوصي لنا عا دايحا إيو وحيابا هالاميتكا هدبا وقتigan aan idin la hadlayo Saudiigu waxay sheegeen in bisha barakeysan ee Ramadaan Britu ay bilaaban doonto dawladaha inta badan Carabta Khaliijka iyo kuwa kale Masar iyo bariga Afrika ilaa Soomaaliya iyo inta badan culimada ku takhasusay dhinaca falaga waxay sheegeen inay isku qaanad ku jiraan marka la eego bilaha iyo waxa kan iyo laakiin waxa jira dawlado iyagu marka aysan suuragal u noqon karin inay arkaan bisha iyagu laga yaabo inay maalin kale arkaan marka dawladaha iyaguna waa ka sheekeyn doona iyagana mar war ayayba soo saareen ay leeyihiin anagu talaadada hawsha galeyna oo Ramadaanta bilaabayna hadaba marka inta badan Soomaaliya iyo bariga Afrika Djibouti Masar dawladaha Khaliijka dawladaha oo dhan ilaa Turkiga wadamada oo dhan waxa leeyahay cilmi falaga isku si ayay bisha ugu soo maaratay ay u arki karaan ay u awoodi karaan marka inta badan marka waxa aad loo sugeeyay mamlaka Carabiya Saudiya ama boqortooyada Saudiga halka oo maaratay amradii iyo dadkii halka amrada u tagay Ramadaantii iyo ka faa'iideysigii khayraadka iyo in lagu dukado taajudkii taraawixdii halka dadku ay u joogeen ayaa aad loo sugeeyay bisha marka waxa leeyahay waa lagu dhawaaqay Britona insha Allah ta'ala waxay noqon doontaa Ramadaan laakiin waxa leeyahay dadka kale ee Yurub iyo Mareykan iyo meelaha jooga ee muslimiinta iyagu inta badan culimadoodu hore waxay ugu iftootay inay Saudiiga la soomaan lana afuraan marka qoloyinkaas iyaguna Saudiiga ayay sidaa ugu xiran yihiin Brito iyaguna waxay noqon doontaa maalinkii ugu horeeyay bisha barakeysan ee Ramadaan meel kasto aad joogtaan ikhyaaray waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak qolo kale marka waxa soo baxday la leeyahay annagu waa sii hormarsanay ba hawsheena macnaha annaga waqtiga aan soomayno waa sii sheegna waa cajiib waa taay haddaba aan aragno warbixin laga qoray sheekada iyana ku saabsan dawladaha durbaba sii tilmaantay maalinta ay bilaabayaan bisha barakeysan ee Ramadaan haddaba marka waxaa la sheegayaa warbixinta ku qoran iyadoo dawlado fara badan oo carbeed iyo kuwa islaam ah ay sugayaan in bisha la arki doono caawa ayaa haddana dhanka kale waxaa la leeyahay muslimiinta ku nool waddanka Australia guddida iftada ay leeyihiin waddanka Malaysia saldanada la yiraahdo Brunei saddexdaas qaybood inay sheegeen iyagu inay bilaabmi doonaan oo ay bilaabayaan maalinta talaadada ee soo socota ay u noqon doonto maalinka ugu horeeya ee bisha barakeysan ee Ramadaan Brito oo isniin ahna waxay yiraahdeen waxaanu dhameystiraynaa bisha Shacbaan marka annagu waxay yiraahdeen talaadada noo ballan ah Ramadaan marka waxaanu warkan soo saaray golaha iftada muslimiinta Australia ayaa si rasmi ah u soo saaray waxayna u sheegeen muslimiinta Australia ku nool 12ka Maarso oo talaadada ah inay tahay maalinta ugu horeysa ee Ramadaanku uu bilaabmi doono iyadoo dhanka kale la leeyahay warbixinta maanta caawa oo aad looga bisha looga raadinayo
wadamada carabta iyaduna waxa la filayaa hadii la arko in barito oo isniina ay wadamadaasu iyaguna bilaabi doonaan bisha barakeysan ee ramadaan marka waa fahamnaa umbaleenaya isku dhex qasin qolooyinkaas de waa way fogiin Australia waa qaarad gooniya iyagu laftirkoodu iskama hadlina waxay leeyihiin qolo falaga ah ayaa noo sheegtay in bishu annaga aysan noo dhalan karin isniinta oo ay u dhalan karto ay noo dhalanayso annaga talaadada laakiin khaliijul carab iyo bariga afrika iyo dhulkaas isniintu waa laga arki karaa ayagu halkaas hawshaas halkaasay mareen marka waa malaysia waa australia iyo saldanada la yiraahdo brunei intaasaa iyagu sii sheegtay hawshaas waa tahay arrimaha marka weli waxaynu ku jirnaa bisha barakeysan ee ramadaan haddaba muftiga falastiiniyiinta ee dhinaca diinta ayaa isaguna war soo saaray markii la arkay ciidamo israa'iiliyiin ah oo dhibaato ka bilaabaya durbaba inay xirxiraan jidadka iyo waxa dhan masjidka barakeysan ee al-aqsa haddaba marka muftigu marka muxuu leeyahay waxaa waajib ku ah qof kasta oo muslim ah inuu marka masjidka barakeysan ee al-aqsa ee barakeysan in marka laga ilaaliyo iskuday kasta oo ay ciidamada gumaystuhu ku dhibaateynayaan barxadda bannaanka iyo inay ka mamnuucaan dadka falastiiniyiinta ah salaadda inay marka ku tukadaan iyo shacaa'irtooda dhinaca diiniga halkaa ay ku muujiyaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee ramadaan wuxuu leeyahay ha la feejignaado muslimiinay nimankan dhibaato iyo mushkilad iyo hadday meesha ka bilaabaan dee adduunku ha ogaado ha lala socdo nin walba dee wuxuu ka qaban karo kii qaylin kara iyo kii wax qori kara iyo asagay u taallaa waayahay marka warbixin kale oo aljaziira ay ka qortay masjidka barakeysan ee al-aqsa ayaan galaynaa waxaan leeyahay masjidka al-aqsa ee kanaalka la yiraahdo 12 ee israa'iil ay leedahay waxa uu sheegay in ciidamo fara badan lagu daadiyey si ay marka uga qayb qaataan amniga hareeraha masaajidka barakeysan ee al-aqsa waxay leeyihiin yahuudda waxaynu ka cabsanaynaa in rabshado ay halkaa ka bilowdaan marka bisha barakeysan ee ramadaan ay bilato oo ay bilaabato waaye marka arrintaas iyaduna way qasan tahay dadka falastiiniyiinta masaajidkaas culaysa ka saaran masjidkaas dee falastiiniyiin keliya iskama laha qof kastoo muslimna waa meeshii maaragtay masaajidiisii barakeysneedu ka mid yahay waayahay marka waxaynu u gudbaynaa war ku saabsan arrinta dekedda maraykanku doonayo inuu ka dhiso Gaza su-aalo badanaa laga keenay taxliil badanaa lagu sameeyey arrintu waa la falanqeeyey dad badan baa laga wareystay waxay leeyihiin sababta maraykan markab weyn oo deked ku sabaynaya 2 bilood gudahood uu usoo dirayo Gaza maxay tahay su-aalo waa mugd ma maraykan qaab kale oo uu gargaar ku gaarsiiyo ayaa culays ku ah may laakiin sababtan maxay tahay marka dadka khubarada qaarkood waxay leeyihiin oo halkan ay ku sheegayaan oo ay leeyihiin waxaa laga yaabaa maraykanku inuu tijaabo sii sameynayo dagaalka saddexaad ee adduunka macnaha china iyo ruush iyo marka ay isqabtaan iyo jeegaxiir ninkii kuuriya haysta markii la isqabto sida maaragtay ciidamadoodu ay dekedo boobsiisa u samayn karaan oo kale in halkaa lagu tijaabiyo u fiirsada dadka qaar halkaasi aadeen waxay yidhahdeen meeshaan gargaar ma ahane waa kharash intaasa lagu bixinayo oo maaragtay dekedaas macmalka la samaynayo waxaas la boobsiinayo hawsha la qabanayo waxay leeyihiin dee wax gargaar oo dadkan loo geynaa maa gargaarka waa yaallaa masar waa israa'iil ka leexa u dhihi karaa waa la geyn karaa wax weyn maa laakiin ujeeddada laga leeyahay waa ciidamada maraykanka in tababaradooda ay ku sameeyaan meel xoogaa xiisadu ka jirto oo dagaal ka jiro wax kasta ay la kulmi karaan inay deked ka samayn karaan marka hawshaas dada aaday haddaba marka aan aragno warbixinno laga qoray sheekooyinkii ugu dambeeyey dekedaas wakaaladda wararka ee anadol waxay leedahay ciidamada maraykanka waxa ay dhaqaajiyeen markab isagoo ku sii jeeda badda mediterraneanka si uu u dhiso deked ku meel gaar ah maaragtay inuu ka dhiso magaalada Gaza waa tahay marka warbixinta way sii socotay waxaa leeyahay taliska dhexe ee ciidamada maraykanka ee la yiraahdo sandcom
ayaa axada waxa uu sheegay inay direen markab isagu markaa wada alaab loogu talagalay in lagu dhiso dekad kubeelgaara oo laga dhisayo xeebaha marinka Gaza. Taliska ciidamada Mareykanka ee Santcom waxa uu sidoo kale leeyahay warbixin lagu daabacay bogooda X leeraado ama Twitterka la dhihi jiray in maaratay markabkan uu markaa taageero ka heli doono hawsha qabanaya ciidamada badda ee Mareykanka. Jeneraalka leeraado Frank S. Bison ayaa sheegay in qalabka uu wado markabkan uu hirgelin karo in degdeg loo sameeyo dekad macmala oo ku meel gaar ah. Haddaba warbixinta way sii socotay, waxa leedahay markabkan waxa uu ka soo shiraacday uu ka soo tagay saldhigga la yiraahdo Langley, kaasoo la yiraahdo Eustis, wuxuuna ku yaalaa Virginia dhinaceeda bari. Waa Mareykanka ayuu ka imaanayaa, isagoo ku soo jeeda bariga badda Mediterranean-ka. Marka waxaa leeyahay halkaasuu soo soconayaa muddo 36 saacadood ah ayaa waxaa la sheegayaa ayay arrintani imaanaysaa markii madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu sheegay in dalkiisa uu samayn doono howlo gargaara isagoo dekad ka samaynaya Gaza. Waayay sheeko kale oo marka cajiiba ayaa iyadana soo baxaysa oo la leeyahay Israa'iil waxa ay rabtaa inay iibsato dekadaha Qubrus qaar ka mid ah, inay Qubrus wadan kale leeyahay ama jasiiradda Qubrus ayay dekad ka iibsanaysaa. Qubrus horaa idii kugu sheegay waxay u qaybsantahay labo qaybna Turkiga qaybna Griiga. Marka qaybta Griiga waxaa la Qubrus Romania la yiraahdaa, Romaniyiinta Qubruskooda meesha saasaa la yiraahdaa, kuwaasaa marka ayay inta tagto dekad ka iibsanaysa. Sababtay u iibsanaysa maxaa waaye, maxay rabtaa inay ka sameyso? Waa tii naloo sheegay la yiri gargaarka Qubrus uu soo maraa Gaza la keenaa. Haddana Israa'iil inay tagto Qubrus oo dekada ka iibsato maxay ujeedadeedu tahay? Haddaba Aljaziira ayaa arrintaa aada u dabagashay waxayna ka diyaarisay warbixin. Haddaba waxay leedahay Aljaziira, Israa'iil waxay wada hadallo la gashay oo ay ku iibsanayso dekad Qubrus ku taala dhinaca dowladda Qubrus ka dhisan. Marka haddaba arrintii marka way sii socotay, Jaziira waxay leedahay maalin kadib markii madaxweynaha Mareykanka John Biden uu sheegay in Mareykanku ay ka go'an tahay inay sameeyaan dekad ay badda marinka Gaza ka sameynayaan, ayaa waxaa la sheegay joornaalka la yiraahdo iyo docood axranood oo markaa isagu laga leeyahay Israa'iil inuu sheegay khubaro markaa inay sameynayso Israa'iil war ay sheegtay inay markaa Israa'iil iibsanayso mid ka mid ah dekadaha jasiiradda Qubrus ku yaala. Haddaba wasaaradda gaadiidka Israa'iil ayaa waxay sheegtay in galabnimadii Sabtida ahayd wafdi Israa'iil ka socda oo uu hogaaminayo nin la yiraahdo Cawzi Yasxaaqi oo madax ka ah shirkadda dekadaha Israa'iil ay markaa u safri doonaan Qubrus berito oo Isniin ah si ay markaa ugala hadlaan madaxda halkaas in Israa'iil ay danaynayso inay iibsato dekad halkaasi ku taala. Haddaba laba sababood ayuu joornaalka iyo docood axranood uu ku sababaynayaa sababta Israa'iil ay u doonayso inay dekad Qubrus ugu iibsato. Midda koowaad wuxuu leeyahay inay adeegsato dekadaas si markaa ay baaritaan ugu samayso maraakiibta musaacadaadka ama kaalmooyinka bini'aadamnimo geynaya Gaza, dekadda Mareykanka uu ka samayn doono in markaa ay tiraahdo dekadan kulli ha la keeno halkana lagu baarayaa. Taas waa qodobka koowaad uu leeyahay joornaalka iyo docood axranood ee Israa'iil ka soo baxa. Midda labaad ee loo malaynayo in sababta Israa'iil dekad u iibsanayso halkaa waxay tahay in markaa ay ku sii adkayso inay markaa iyadu ay ka shaqeyso sidii go'doominta Xuutigu ay saareen dekadaheeda kale ay markaa halkaa ay uga samaysato dekad si markaa hadhow dekadaheeda kale ay halkan ka soo maraan. Marka dekadaas wixii u socda halkaa inta ku soo xirtaan, kadibna ay dekadaheeda halkan ay ka yimaadaan. Marka joornaalku marka wuxuu leeyahay labada qaab ayay tahay inay markaa Israa'iil ay ujeedadeedu sidaasaa loo malaynayaa.
marka waa la yaaban yahay waxa leeyahay sababta mareykan iyo israa'iil dekad samayn iyo waxa kan ugu mashquulaya maxay hore xataa qaar waxay yidhaahdeen waxay rabaan sababo military inay u isticmaalaan oo gaza halka israa'iil ay ka soo weerarto oo ay dhinaca badda weerar xoog leh uga soo qaado qaar kale waxay leeyihiin waxay rabaan dadkan gaajaysan ee la gaajaysiiyey ee madfaca lagu garaacay in maraakiib inta meesha loo keeno la yidhaahdo haye hore maydiin qaadaynaa ma soo baxaysaan awlaa waxaa la yidhi dadkan ha laga qaxiyo meesha ha laga saaro waa diideen dowlado badanna way diideen marka in qaab farsamaysan maraykanka laftirkiisa uu hormuud ka yahay in dekadda maraakiibta timaada ay dad qaxootiya sii qaadaan oo dadka reer gaza halkaa laga qaado oo yurub iyo maraykan iyo kanada iyo dhulkaa lagu daadiyo si israa'iil ay ugu sahlanaato inay ku soo fido gaza iyaduna dad kale ayaa qaba oo arrintaa ka hadlaya haddaba waxay noqotaba waa arki doonaa wixii warar ay soo kordhana waan isla socon doonaa haddii allah uu dilihii raali noqdo aad baa u mahadsantihiin fariimaha noogu soo qora qaybta commentska si aan markaa ula soconno fikradihiina aragtidiina ha iloobinina inaad laag garaysaan barnaamijka oo aad sheer garaysaan haddaad nagala socoto facebook iyo youtube labadaba haddaad nagu cusubtahayna subscribe saar youtubeka haddaad ku cusubtaha facebookana furo garay inta aan mar kale kulmayno haddii alla idmo barnaamijyo kale sidaas iyo